dabcan sanadkan wuxuu ahaa mid watay guulo caqabado qaladaad aad samaysay dhacdooyin ku farxad geliyay isla markaasina horumarinayay xirfadaada iyo waxyaabo aan ku farxad gelin intaba kuwani waa wax caadi ah oo inay tahay inaysan marnaba ku niyad jabin qor waxyaabaha aad ku guulaysatay iyo kuwa aadan ku guulaysan intaba si aad ugu adeegto oo aad ugu adeegsato sanadka cusub dooro waxyaabaha ay tahay in aad muhiimadda siiso aadna ku darto qorshahaaga sanadka cusub waa maxay waxyaabaha aad qorsheynayso sanadka cusub kala ogow meelaha aad ka horumar kartay iyo meelaha aadan ka horumari karin kow kala saar qorshooyinkaaga xirfadeed iyo kuwa shaqsiga ah hadafkaaga xirfadeed waa inuu ka daawadaa tan shaqsiyadeed inkastoo mararka qaar isu soo hoos galaan haddii aad isku dhex darto waxaa laga yaabaa in aad guulo badan gaarin si gaar ah mid walba ugu samee qorshe aad hiigsanayso labo u diyaarso qorshe sanadka cusub ka faker hadafyada aad doonayso inaad ku guulaysato marka la gaaro 1-3 Diseembar sanad kasta kadib qorshee tallaabooyinka aad u baahan tahay in aad qaado si aad u gaarto hadafyadaasi qor howlaha muhiimka ah ama waxyaabaha aad is leedahay way kaa caawin karaan inaad gaarto hadafkaaga sidoo kale u tooghay caqabadaha aad is leedahay way kugu imaan karaan hadafyadaada haddii sanadkan uu cashir ku baray in aad samaysaa sanadka cusub si tusaale ay kugu ahaato haddii ay kuu socon weyso amaba caqabadaha ay kaa hortimaado waxaad samaysaa qorshe labaad oo ku bedeli karta waxyaabaha aad samaysay saddex samee liis ay ku qoran tahay waxyaabo aadan doonaynin marka aad samaysato liis ay ku qoran tahay waxyaabo kuu qorsheysan waxaad sidoo kale samaysataa liis waxyaabaha aadan doonayn ee kaa hor istaagi kara inaad gaarto hadafyadaada inaad gaarto waxyaabahaasi caqabadaha kugu ah waxay kuu suuragelinayaan in aad caqabado badan u lahaato hirgelinta hadafyada sanadka afar waqti u samee naftaada samayso waqti u gaar ah naftaada haddii aad fasax aadaysid sii qorshee xilli hore haddii aad dareemaysid inaad u baahan tahay meel aad aado sii qorshee adiga oo meel dhigaya dhammaanba qarashka aad u baahan tahay inta aad fasaxa ku aado daalka iyo sidoo kale walaahowga laga qaado inaad shaqada uun ku mashquusho adigoo aysan nasasho ama caafimaad fiicnaantaada intaa waxaa dheer shaqayso adigoo nasanaya ama kordhinaysa awoodda aad u leedahay inaad si fiican u shaqaysato si aad ugu guulaysato hadafyadaada waa muhiim in aad si dhab ah uga fakarto caafimaadka jireed iyo kan maskaxeed marka aad qorsheynayso hadafyada sanadka cusub shan samayso mashaariic kale amaba waxqabadyo kale oo aad lacag ku samaynayso waxaad ka fakartaa waxyaabaha aad jeceshahay inaad samayso una adeegso kuwa aad lacag ka samayn karto si aad u kordhiso dakhligaaga hirgelinta hadafkan waxa uu kaa caawinayaa inaad ku shaqayso xirfad cusub oo aad taqaano kuwaas oo haddii aadan adeegsan lumi lahaa qarashaadka ugu dambeyn noqo qof dulqaad badan kuna raaxaysta wax kasta oo aad ka barato noloshaada macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idahba adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahabshiid si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadala